beesha haashin ee casimada halkan ugu samaysay gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo marti sharafta faraha badan ee la socota waana mid ay dhaqan u lahaayeen. Annaguna haddaanu habar jeclannahay kama maqnaano dee Suldaan Bare meeshu joogo, waayo wax badan baa naga dhexeeyey. Yaa maanta hawlo badan baan lahaa. Wasiir Qabiye Tiraa shalayta ii sheegay halkaa hawl baa ka jirta. Waxaa la wixiyay hawl haye dhulkaas soo dhigay. Hadal badan aan halkan ka odhan maayo inaan arrinkaa ka mahadnaqo, uga mahadnaqo beesha iyo salaadiinteeda iyo aqoonyahankeeda iyo siyaasiinteeda ayaan doonayay. Waxaan kaloo doonayaa maanta inaan kelmad halkan ka idhaahdo. Waxaanu kelmaddaasi waxay ku wajahan tahay beryaha kan hadal baa socday, hadalkaa kamaanu jawaabin. Ama Faysal Cali Waraabi ha ka hadlo, ama xisbiga Wadani ha ka hadlo, ama Beela ha ka hadleen, waa shirkii burco. Arrinkaa aad iyo aad baa looga hadlay. Maanta fursaddan waxaan doonayaa inaan uga hadlo oo kelmado kooban ka idhaahdo. Horta annagu waxa weeyaan nimayowda xisbiyaynu gudubnay, bahalka ficilka la yaado habar jecla lama tuso. Ficil baana la tuso, indhaweydba wax la yaado garxajis baa boodhka laga tumay. Waad ogeydeenoo ilaa raggii xamar iyo haddii alabaleeye federaalka huwanaa waa inanba is aaminin. Ee cafiska aynu dhowaan u fidinay yaa baa garwadeen ka noqday, innagayna siyaasaddii hubsan saaxiibkay buubaa iyo taladiisii markay noo muuqatay, annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana jeegaantii dib baan ula soo baxnaa, ficilkuna cidina noogama dhagsiisa. Waxa weeyaan runtii waxaanu doonaynaa in xisbiga lagu tartamo. Shirkayaga far badan baa lagu guday. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan shacabka Soomaaliland uga caddeeyo, beesha halkan casimada ku samaysan uga caddeeyo, annagu shir beelaysan maanu qaban. Sidii xisbiyada loogu gudbay, xisbi inaanu kala taageero oo xisbiyada la taageero mooye umaanu gudbin. Waad ogeydeen waxaa la qabtay shir garxasis baa la qabtay, kolkii la qabtayna waxaa loo baaqay garxajis baa loo baaqay. Waad ogeydeen waxaa lagu duulay boorama lagu duulo, beel ahaan baa loogu duulay. Waxaa taa ka horreysay annaga beel ahaan baa noogu yeedho, ciddii u horreysay noo timi beesha garxajis bay ahaydo beel ahaan noogu timi. Horta qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay, nafsigeeda iyo maraqay ka hesho hasha shubato. Horta waxaan leeyahay waa laga rogay, dhulbahaantaa lagu duulay. Wafdiga saaxiibkay Suldaan Maxamed Xirsi Qani hogaaminayo ee Laas Caanood fadhiya, iyo wafdiga saaxiibkay Suldaan Cismaan Cali Madar uu hogaaminayo ee beelaha garxajis ka kooban ee ciidagale iyo habaryoonis lagu mideeyey, ma qur-aan bay akhriyayaan? Dadka ma qur-aan bay u soo akhriyayaan? Miyaanay qabyaalad akhriyayaan? Annaga haddii Sacad Muuse Maalin noo yimi aanu nidhi codkaanu idin siinaynaa oo aanu horay isu siin jirnay, ma kabcadaanu duminay? War horta Soomaalilaanay annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baanu ka ridaynaa, waanu caddaysanaynaa gartayada. Bal nimanka iyagaan beel u tegin qabyaaladii dhabarka loo saaray ee la leeyahay Soomaaliland bay qabiil ku soo celiyeen. Yaa saaxiibka Faysal Cali Waraabana mala waxa habboonayd yaa inuu xisbigiisa cadaaladda la yaada cadaaladda akhriya habboonaydo isaga waxba odhan maayo. Waanu xeebanayaa waa saaxiibkaye inuu caddeeyo cidda qabyaaladda Soomaaliland ku hanjabtay. Waxaad arkayseen shalay oo u dambaysay mujaahidkeennii Axmed Mire wuxuu kartamilayaa maqlayseen? Waynu isognahay Axmed Mire reernimuu ku hadlayo ku hanjabayey Soomaaliland way arkaysaa, waa saaxiibkayo. Laakiin annaga dulqaadka habar jeclana la ku yeero
intii aanu kursiga haydnay axmed miira nooma hanjabin markaanu doonaynay nooma hanjabin walaan sacad muuse baruura iyo habara wale faraa baruura ku haysataa ayuu waagii cigaal la dagaalka ku kiciyay maantana u hanjabaya annaga maaha intaanu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto waayo dulqaadkaanagu yar aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.